kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee sida taxana ugu xidhan barnaamijyada xiisaha badan ee goor kasta iyo waqti kasta aan idinka soo tabinno Wardaa TV. Waa mar kale iyo bahda Wardaa TV oo hawada ku soo noqday iyagoo idiin sida barnaamij aad u xiiso badan oo talo. Waa maxay barnaamijkan ay idiin walwaalayaan bahda Wardaa TV? Waa igla show oo snapchatkeedii dhinacdhinac inta u dhigtay tiri allah sawkan xaajigii khadra silimo maaha iyo xaajigii farta lagu fiiqay oo isnayntu gacanta sare u taagay iyo dhoola caddeeyeyba iyo sidoo kale yurub geenyo oo inta qosol jac ka siisay tiri xaajigii halkaas ayuu ka wareegayaa ayna dhaqaajiya iyo sidoo kale England show oo dareentay malaha inay half seed gashay kabacdina hee isku sii daysay abwaan caata ah oo dhinaceeda taagan ya salaam. Erayadaas iyo hadallo kaleba maanta waxay dhex mareen England show iyo khadra silimo iyo yurub geenyo iyo nin reer jabuutiya oo aan wani wejigiisa ugu cusbayn iyo abwaan lagu sheegay oo reer jabuutiyaana balse intaynaan gudagelin muuqaalkaa yara xiisaa badan leh. Marka horese aan in yar jalleecno England show safarka ay ku tagtay waddanka jabuuti iyo hawlaha shaqo ee halkaa ka qabanaysay iyo sida safarkeedu u ahaa ay ku tagtay waddanka jabuuti, in yar aynu soo eegno kabacdina aynu isku soo noqonno. Daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan. Waa igla show oo u tagtay khadra silimo iyo yurub geenyo oo kulan wanaagsan la qaadatay, iyadoo kilibkii ugu horreeyey ee igla show ay ka duubtay khadra silimo
iyo yurubgeenyu iyo nin kale lagu baahiyey yuutuubka oo dhan kale loo dhigayba oo la leeyahay waa xaajigeeda cusub ama wadaadkeeda ay calmatee bustaha dul dhigato oo ay qarinayso waa sida inta warbixumata shiilka iyo weliba beenta iyo faataadhigta baahinaysa ay ku sheekeynayeen oh my god haddaad been sheegaysa mid run u eg baa la sheegaa beentuna sii kala dhowe khadra silimo oo ah boqoraddii ummadda soomaaliyeed ee hantiday in badan oo bulshada soomaaliyeed ka mid ah arooskeedu ma yahay mid qarsoomaya ama ummadda soomaaliyeed laga qarin karaba iska daa arooskooda qarsoomee hadalka ay maalin meel ka tiraada ma aha mid qarsoomaya waa mid codkeedu taagan yahay haddaba kilibka yar ee la buunbuuninayo ee dhinac ballo dhinac loo dhigayo ayaynu soo yar eegaynaa iyo wixii khadra silimo iyo england show iyo yurub geenyu iyo ninkaa lagu sawiray khadra silimo ay sidaahdeenba ka bacdina aynu isku soo noqonno oo kamanti weyn ka bixinno daawasho wanaagsan fiidiyooga yar ee aad daawateen ayaa dadka qaar intay soo qaadeen ayay ku baahiyeen yuutuubka iyo facebooka iyagoo weji kale u sameeyeyba isla markiiba baandhaynaya oo boqol eray oo kale ku sii daraya hardaba u fiirso waa england show oo khadra silimo u timi ka bacdina isku dayday inay snapchat ka duubato markii ay isku dayday ee khadrana u soo dhowaatay ayaa england waxay aragtay xaggeeda dambe ninkaa daba taagan ka bacdina england ayaa dib u jalleecday waxaanay tidhi allah waa ninkii ama waa xaajigii khadra silimo xaajigina intuu gacanta sare u taagay ayuu dhoolla caddeeyey waa yurubgeenyu oo iyaduna qosol intay jac ka siisay ka bacdina tidhi allah xaajiga halkaas ayuu ka wareegayey ina dhaqaajiya waa la dhowrka kelmadoodoo la isweydaarsaday ayaa dadka qaar waa yuutuubarada qaare waxay ka soo dhex saareen oo ay yidhaahdeen khadra silimo ayaa ninkii ay guursatay qarinaysaa guurkeediina waabay qarinaysaa salaamaad kulla caafaad khadra miyaanay ahayn fannaanadda hantiday quluubta ummadda soomaaliyeed waa shanta soomaaliyeede khadra miyaanay ahayn fannaanadda laga taageero hageel hargeysa muqdisho gaarisa jigjiga jabuuti sidee arooskeedu u qarsoomi karaa khadra waa qof miisaankeedu culus yahay saamaynteedu ay ballaadhan tahay ma aha gabadh arooskeedu qarsoomi kara qof mustaqbalkeedana qari kartaba caqliga saliimka in laga shaqaysiiyo ayaa muhiima weliba ragga gagalkiiyo gafuurka leh ee yuutuubarada leh ee baahinaya warar aan sal iyo raato lahayna waxaan leeyahay shame on you adeerayaal hubka hoosu dhiga xalkan waxba kuma jiraan waa khadra khadrana laguma soo lugucee gebagabadii haddaanu nahay bahda waridaa tv warintaa yara buuran ee gaaban ayaanu hawada u soo galnay inaan bulshada soomaaliyeed aanu ka jaalisaanno weliba arrinta waxaa ka garsoora ah idinka ayaana sheegi doonaa oo kommenti weyn ka bixin doonaa waxay u tahayba gebagabadii haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar kanalka
gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya muuqaalada iyada xiisaa badan leh ka bogta laag iyo commentina ka soo bixi muuqaalkan xasaasigaana sii sheergare oo ummadda kale gaarsii waa inta been afuufka ahe wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuh.